su'aalaan is weydiinaynaa marka adiga lafta aan ku weydiinaya shacabka iyo shabaab yaa badanaad u malaynaysa shacabka amaan isku diidanna may himaalin haddaan u wada dhaqaaqno soo shabaab maalintaa kuma eka yaa maalintaasu ku eegaana haddaan maalin keliya u dhaqaaqno oo meel kasta ummadda joogta la yidhaha war cadowgaas ha la qabta qoriba ma heshiid laylagu dilo shabaab meeshuu ku ekaana haddana waddada loo mari kara taas waay macna shabaab si kale kuma dhammaanay warkii intiisa badan jenaraal ciiro waa sheegay ana xoogaa yaraan ku xoojina salaamu calaykum salaad bankaan anaa iska leh haddaad iska dhaafta ka waran janis asiis waa salaamantiin warkii intiisa badan jenaraal ciiro waa sheegay ana xoogaa yaraan ku xoojina salaad bankaan anaa iska leh haddaad iska dhaafta ka waran janis asiis bay daba intaan joogay dabakaayadoo ma dhisanin intii leen oga tegay haddana hal dabakaayo ma dhisanin dhulna ma samaysan markaan inka tego carada islaanka carada islaanka aan tegaan wixii aan heli kara dhista ma adinkaan baasadiinna ku dhista yaa yaa wixii aan heli kara markaasaan inta guriga ka dhista yaa koo ha noqdo ama laba ha noqdo markaasaan dhis maan baasadiinna ma taaban maxaan diidaa marka dadkan shacabka waxooda ninkii cuna ma noolaanay adinka waaba dhiman la'dihiin jidka baabuurkaa u taagantihiin hoomeydaa u taagantihiin dabakaayada iridkeedaa taagantihiin mana dhimanaysaan hadda waxaa la rabaa in la dhinto baraha bulshada habeenii maalin yaa lagu jiray internetyadan galay hebelkoo ka soo deji koa la saaray waxaanaad ku warwareegaysa aakhir waxaa imaan doonta dad aan weligoodba baraha bulshada gelin hadday jiraan lacag badan oo dollaraa la siinaya taasaa imaan doontao soo socotooda sugaya adigu waa qadi doontaa maalinta ayadaa marka adoo been sheegaysa sida internetka ugu jirta iyo baraha bulshada maalintaas waa lagaa waayi doonaa waa qadi doontaa bakti nasiiba imaan doonaa taasa taa ka fikir waa laga yaabaa inay timaado waa haynaa ma dhihin aniga laakiin waa laga yaabaa inay timaado niman shacab oo dhahaya waxaa nagu soo duushay raxanweyn ayadaa geesiyaashanadii dishay shabaabkii ayaga ay keeneenba annaga waay yaa annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo digili mirifle ay keeneen ma jirto burburaa dhacay qabiilaa laysugu duulay ayaga lay waday daldadaa lagu duulay ayaga lay keeneen alcalaa la sameeyey ayaga lay waday itixaada ay mid annaga ma keenin yaa ma keenin annaga ayagaa keeneen waa fahamteen maxaakiin bay dhaheen ayagalay dadka ku dhammeeyey annaga ma keenin yaa shabaabaa yimid ayagaa haddana keen annagaana la saara maxaa naloo saaraa ishanadaa laga arkay horta runaan la sheegin beelaa qarsandaad ishanadaa laga arkay maxaa loo baahan yahy nimayow nimayow dadkan annagoo kale waayaan iska dhicin